وكاس كركدية وكاس الكركدية وطاس شراب السودان بعد السودانيين بالإرادة شراب السودانيين أي لو يقانا الكركدية وأبح جدودا أيدي وحادي سجود لو أيدك أين كلا أقانين جيت كلا إرادة الرمانكا أبح إيسا يا أيد أدب سجود لو يهين وين كلا دوانيهن حق فائدة أدب ورسول لو يهين وين كلا دوانيهن مركا جيت كاس كركدية ده لو يرادة محو أها luqada carabiga karkadiya lagu yiraahdo af Soomaali kuma garanayno wuxuu aad u dajiyaa oo maanta danta aan u soo hormarinay kee muxuu ah geedkan karkadiyada waxa weeye dhiikarka waxaan ku talinayaa dadka dhiigoodu u hooseeyo inayna cabin laakiin dadka dhiigoodu u kor jira ee murtafica yahay bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh walaalayo soo dhawaada Allah inii barakee meel kasta oo adduunka joogtaan cimri dheer iyo caafimaad Allah inii siiyo way kaga mahadcelinayna malaayiin jeer oo ad ku mahadsantihiin khayr badan Allah inii siiyo waxaan rajaynayaa inaad wax badan oo faa'iido wada helnay Ilaahay idinkii maanta waxaa miiska noo saaran karkadiya in badan bulshada Soomaalida waxa laga yaabaa inay garanayso laakiin laga yaabaa inaan waxa ay tarayso ama caafimaadka waxay u tarayso aan la garanaynin marka nooga dhaashiqana Allah ku barakeeyo soo dhawow waxay tarayso faa'iideeda sida loo isticmaalo barakallahu fiika wa jazakallahu khayran wa ahsana Allahu ilayka taqabbalallahu minna wa minkum ilahi subhanahu wa ta'ala wa rajaynaya inuu naga aqbala acmaasheena ay noqoto mid naafica ay inoo noqoto kayd dhamaanteen liyawmin la yanfacu maalun wala banuun ilahi subhanahu wa ta'ala maalin wiil iyo xoolo ay midna wax taraynin ila man atallaha biqalbin saliim qof la imaaday qalbi saliim amooyeen waa qalbiga saliimka ana waxaa laga wadaa qalbiga kufri iyo shirki iyo ilxaad iyo waxa weeyaan bidco ka fogaaday ilaahayna la kulmay isagoo muwaxida adduunkana intuu noolaa wuxuu ilaahay u abuurtay oo cibaadada ahayd intuu karay kala imaaday wixii laga reebayna ka hadhay ilaahay ha inagu dara dadkaas isaga ah cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay maadaama baryahan dambe ay soo kordheen cuduradan loo yaqaano ICD-yada iyo cuduradan loo yaqaan dhiikarku uu soo batay waxaan rabnaa inaan dhowr daqiiqo gudahood aan ku soo dulmarno fawaaida uu leeyahay geedkaas la yiraahdo karkadiyada wakaas karkadiya wakaas alkarkadiya wataas sharaabu Soodaan baa Soodaaniyiin baa la yiraahda sharaabu Soodaaniyiin ayaa loo yaqaana alkarkadiya waa ubax guduudan ayadiya waxaa aad isugu dhow oo dadku aynan kala aqoonin geedka la yiraahdo rumaanka ubaxiisa iyo ayadu aad bay isugu dhow yihiin wayna kala duwan yihiin xagga faa'iidada aad bay isugu dhow yihiin wayna kala duwan yihiin marka geedkaas karkadiyada lagu yiraahdo muxuu ahaa luqada carabiga karkadiya lagu yiraahdo af Soomaali kuma garanayno aniga karkadiya af Soomaali kuma galanhayo waxaa jira sharaab ku dhow oo asal wax la oran jiray oo geedaha caleed muxuu ahaa diikooda intii laga jafo geedkii la oran jiray muxuu ahaa geedaha qaarkood bahal asal la oran jiray oo haamaha iyo lagu asli jiray sidoodiiba u gududan yahay laakiin hadda asalkii maa kan waa ubax waaba la shiitaa ama sidii saasaa maaratay biyo kulul lagu darsadaa waa la cabaa fawaa'ida geedkaas isagaa karkadiyada uu leeyahay kow jirka ayuu waxa weeyaan nashaad geliyaa labo waxa weeyaan dheefshiidku u fiican yahay saddex wuxuu nadiifiyaa jirka afar waa musahil oo waxa weeyaan caloosha wuu jilciyaa wuxuu la dagaalamaa waxa loo yaqaano cudurada lafaha dhibaateeya wuxuu aad ugu wanaagsan yahay cudurada ku dhaca shafka iyo kelyaha quruura xagala si cilmi ah markii la baadhay oo dad bini aadam loo isticmaalay markii lagu bariisiiyo manquuca karkadiyada qofkii saddex jeer maalinkii ka caba saddex koob oo baasha la yiraahdo karkadiyada sharaabkeeda ah caba waxay dawo ka tahay aysiirka caloosha gala alxamuuda xamuudat almacidda ayay dawo u tahay waxaa kaloo dawo u tahay markay sharaab sidaa loo cabo caloosha qofka la maroojinayo waxaa kaloo dawo u tahay neefta waxaa kaloo dawo u tahay waxaan inagaan u naqaana way ama rabwiga la yiraahdo ama soomaalidu neef bay tiraahdaa
وحكله ودو وياي أسجنا بهاش اللوية قانتي بيدا وحقد وحاجاتي يا وضنها وحقد ودتي يا ومانت الدمت عن الصهر مرنيد كمحو أجيت كان كركدي هذا وحاوي دي كركا وحنكت لنا يا دت كدي جود وهاسيو إنين عبين لكن دت كدي جود وكرتير مرتفع يهاي وحاويان جيت كان استجا الشراب كيسها عبان لبكوب هك عبان مالنكي استجا مركو مركي بيو كو كرانم با استجا كوشي ده نتلقاه كود درتهم باتكو ولا قيسا هذا كمبريه ده وين ما نده ده رهيت كمبريه وبوشوين كي وح هجاتيون تجني وحاويان ماشي قهوة استجا النسيين قادو استجا كوشي رد داسد كوشي را بيو كرلا با ينوكين قيسا كود وجود درن وين نو ولا قين وان عبني كل كاسا ديد أنا جدا نوان وذا مالت وان وذا ديني مركا قف كدي كركا قبا لبا كوب صدق قوب هكا عبو داد كدي كركا قبا واجيت كان دي كركا سلا يقانو ودى تشينيا لكن شرطي وإن اللبا صدق قوب عبتو مرب كدري ميسد سنقرنا كدري ميسد سومالي سنقر با على دوات دقائي لبا دا منها كدرين وحو آد ودى تشيا أيضانا قندالا دادكا قندايسان ayagana waxa weeyaan waa qadad jabin meeshad baan dhulka cun ilaahay iyo xanuun baab iyo kaliya asaga ka cab wuxuu aad asagana ugu fiican yahay dadka romatismada qaba ama baasha loo yaqaano arthritiska wuxuu aad ugu fiican yahay dadka xanuunka naqraska la yiraahdo gootiska loo yaqaano qaba asagana aad buu ugu wanaagsan yahay oo waxa weeyaan dhaacamada qaar koodo ka yaraaday sida booseela dhaacanka la yiraahdo ayuu dib u soo celiya wuxuu fiitiya oo la dagaalama sharaabka karkadiyada waxa loo yaqaano gooryaanka caloosha gala ayuu isaguna cagta mariya sharaabkiisa waxaa kaloo asagana loo isticmaalaa sharaabka ama biyihiisa markaad hagaajisato waqtiyada qabowgu jiro xilliga qabowgu uu jiro ninkii koob subaxii cabaduurkii nafiid caba xilliyada berdiga iyo shitaaga qaariska qabowga daran uu jiro waxaa weeyaan waa sidii tinkii oo kaleeto oo jidhka wuxuu siinayaa kulayl iyo tadfiya ayuu siinayaa aad ayuu maalintii ugu wanaagsan yahay sababtoo ah waxaa ka buuxda vitamin C marka xilliyadaas iyada aad ayuu muhiim ugu yahay wuxuu aad u nadiifiyaa isagana oo mar labaad ku noqonayna caloosha wuu nadiifiyaa waxyaalaha tofayliyaadka ee daaradii caloosha dhib oo dhanna wuu ka cardaa duqeeyaa waa ka dilaa sharaabka geedkan marka isaga waa wuxuu ka hortagaa oo la dagaalamaa waxyaalaha xun xun ee caloosha gala gooryaanka iyo tofayliyaadka iyo jaraadiinta iyo bakteeriyada iyo jirthuuma wax la yiraahdo almucidda waxa weeyaan ardaa duqaha ayuu ku darahayaa wuxuu leeyahay taasiiraad uu la dagaalamahayo inay soo kacdo bakteeriyada xun oo dhan uu u diidahayo caloosha dhexdeeda mashruubkan markaa waxaa kaloo u fiican yahay asagana uu muhaddi u yahay ee gabdhaha oo mulay hadday iyagana cabaan wuu hagaajinayaa riximkooda caloosha wuu hagaajinayaa marka waxaan kuul u dardaarmaynaa oon leenahay in badan iyagana yeen ha iska ilaaliyaan ama aad ha u yaraystaan dadka ka jiran kelyaha kelya xanuunka dadka qaba ama kelyahooda la dhaqo ee ku jira muxuu ahaa dhaalaysta waxa loo yaqaano yaynan u dhowaanin karkadiyada dadka kaalshoomkooda uu zaa'idka yahay oo ka yaabaya inuu quruurax noqdo ayagana waxa weeyaan ha iska ilaaliyaan yayna u dhowaanin inta unbaan uga digaynaa inta kale dadka waa loo ogol yahay wixii aan ku gafay nafteeda iyo sheydaan bay ka ahaadeen ilaahay iga dambi dhaafa waxaan asibayna laa xawla li walaa quwa wallahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi sabiil wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu